barnaamijkeenu taas u gudageli doona haddii la yiraahdo caawa buugga aynu qorfayn doono buuggii wuu inoo yaallaa waxa weeyaan aabbahoodana iyo aabba saboola oo uu turjumay doctor jaamac saal asalka ingiriisigiisuna uu yahay rich dad poor dad buuggana wuu inoo yaallaa insha allah waynu iibsan doonaa waynu qaadan doonaa akhrisan doonaa kadib markaynu qorfaynta dhegaysano iminka waxaan u yeedhi doonaa xubin ka socota madbacadda buugga daabacday qalin maal oo ku hadli doonta afka madbacadda ibraahin ayman ayaan u yeedhi doonaa soo dhow ibraahim waxaan ku hadlayaa afka madbacadda qalimaal qalimaal publishin house waa madbacad fadhigeedu u yahay hargeysa sida ku xusan boorkan idinka dambeeya idinka horeeya dabcan madbacaddu waxay qabataa howlo ku saabsan daabicista buugaagta iyo wixii soo gudagelaya ee ah buuggii in la hagaajiyo jaldi ahaan iyo guda ahaanba in hadduu ingiriis yahay iyo hadduu carab yahay iyo hadduu af soomaali yahay intaba buuggii laga dhigo wax buugu qalma eray ahaan la hagaajiyo la iditgareeyo higaad ahaan la saxo la faafiyo intaa ka bacdina bulshada la hor keeno si guud madbacaddu shaqada ay qabataa waa intaas madbacaddu waxay u taagan tahay ama ujeeddada loo aasaasay ay tahay inay af soomaaliga hodmintiisa iyo hodminta maktabadda af soomaaliga ay qaybteeda ka qaadato intii karaankeeda ee itaalkeeda madbacaddu waxyaabay u taagan tahay waxaa ka mid a inay aqoonta bulshada soomaaliyeed aqoon ku sii darto wacyigooda dhiska la dhisaya ay ka qayb qaadato islamarkaana ay u heeliso af soomaaliga ku sii siqaya inuu dabar go'o si guud madbacaddu intaas ay u jirtaa ujeeddada koowaad iyo ujeeddada labaad iyo ta saddexaad ay leedahay waa inay qayb lixadle ka qaadato heelka iyo hagaajinta af soomaaliga lagu jiro si uu af soomaaliga u noqon lahaa mid dhiggii luqadaha kale la tartamaa intaa ka bacdi madbacaddu waxay samaysaa inay ka caawiso qofku haddii aan xataa aanu ka daabacanayn madbacadda inay buuggiisaasi siduu u noqon lahaa buug meeshuu doonaha ka soo baxee buug u qalma in la akhristo sida buugta kale oo xil laysaga saaro inay wixii taageero ah iyo wixii waxa weeye tamarteeda ay ku saacido qoraaga sida ka muuqata buuggan caawa idii hor yaalana waa daabacaddii labaad ay u samayso daabacaddii koowaad oo soo baxday way go'day daabacaddii labaadoo ayaa caawa hargeysa lagu korfeynayaa insha allahu tacaala waa idinka mahadcelinayaa mar kale waxaan naga go'an inaan idin soo dhoweyno inaanu qiimo jaban iyo daabacad qaayo sare leh inaanu idinku soorno oan idinku soo dhoweyno aad baad mahadsan tihiin buuggan waa buug caan ah oo daafaha dunida meel kasta laga yaqaano guud ahaan buugga waxaa qoray qoraa maraykan ah oo la yidhaahdo robert turu kiyasoki robertu wuxuu dhashay 1974 state abril bay yidhaahdaan waa ganacsade maraykan ah waana qoraa laakiin asalka qoraagu wuxuu ka soo jeedaa dalka jabaan asalka dhalashadiisu waa jabaaniis maraykan weeye wuxuu ku dhashay gobolka hawaii ee maraykanka qoraagu wuxuu aasaase ka yahay shirkadda la yidhaahdo rich global l c iyo shirkadda la yidhaahdo rich dad company inta badan qoraagu wuxuu bixiyaa tababaro caalamiya oo ku saabsan nidaamka dhaqaale iyo hirgelinta ganacsiyada ganacsiyada aragtiyaha ganacsi ee la kobcinaya amase la abuurayo buuggan qoraagu wuxuu qoray 1979 lix sano gudahood isagoo jooga ayuu buuggu noqday best seller oo jariiradda New York Times ay diiwaangelisay inuu noqdo buugaagta loogu iibsiga badan yahay caalamka buuggan intuu soo baxay waxaa laga iibsaday in ka badan afartan milyan oo nuqul ayaa laga iibsaday waxaana loo turjumay 20 luuqadood marka 20-kaas waa intii horey loo turjumay hadda luuqadda af soomaaligu waxay ku noqonaysaa luuqadda 20-aad bay ku noqonaysaa marka inta hore ee diiwaangashani waxa weeyaan 20 luuqadood weeye intaasi waa xog ku saabsan qoraaga ee buugga qoray
xogta ku buuga gudiisa ku jirta waxaynu inta waqtiga ugu badan ka dhageysan doonaa een gorfeeyash buugani markuu soo baxay wuxuu helay reaction fara badan amba falcelin fara badan oo toogan dad badan ayaa een ka bixiyay een falcelin toogan oo amaanay oo ugu caansan yahay madaxweynaha hore ee Mareykanka een Trump Donald Trump oo isaga laftiisa ah ganacsade bilyaneer een Robert Kiyosaki 2006 bay Trump soo wada saareen hal buug oo ay kaga warramayaan sida een sababta ay u doonayaan qofku inuu noqdo een qof hodan marka one man two man one message bay buugga u bixiyeen laba nin oo gudbinaya hal fariin gudbinaya buuggaas asalkiisu nooca yahay ba Dr. Jaan Casaal uu noogu turjumayeen af Soomaali Dr.ku isagoo leh buugga kale oo ka warrama dhiirigelinta iyo kobcinta dhaqaalaha iyo ganacsiga sida fakar oo hodan noqo iyo buugga ninkii ugu hantida badnaa Babylons quraaga turjumay ayaa buuggana turjumay Dr. Jaan Casaal intaas hadaan kaga baxo xog ku saabsan buugga waxaad ila soo dhaweynaysaan gorfeeyayaasha buugga Mustafa Sharmaarke iyo Ustaad Khadar Maxamed soo dhawaada mar labaad soo dhawaada Mustafa iyo Khadar waxaan filayaa waa qaniyoon aan taariif in la sheeg-sheego dad ka caansan oo cid kasta ay garanayso labaduba waa laba dhaqaaleyahan hadaan Mustafa ku bilaabo Mustafa wuxuu bartay cilmiga dhaqaalaha waana cilmi baare ka tirsan bahda isir sidoo kalena waa turjumaa Khadar waxa weeyaan isaguna waa dhaqaaleyahan bartay cilmiga dhaqaalaha iyo siyaasadda sidoo kalena waa cilmi baare wax ka qora arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda Soomaalida wuxuu qoray buugga Kalamaan oo caan ku yahay oo ka waramaya bilowgii iyo burburkii wadahadalladii Soomaaliya iyo Soomaaliland 2018 soo saaray haddana wuxuu soo saaray buuggiisii dhaqaalihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Jamhuuriyadda Soomaalida 1960 ilaa 1990 soo saama oo dhawaan wiigiina dhaafay uu ku soo bandhigay hoolka shaqaalaha inta haddaynu kaga gudubno waxaan siin doonaa waqti u dhexeeya 15 ilaa 20 minit mid kasta oo buugga ay inoogu soo koobi doonaan xogta ugu muhiimsan ee buugga ku jirta waxaan ku bilaabi doonaa Mustafa Sharmaarke soo dhawow Mustafa bismillaahir rahmaanir rahiim waxa rajaynayaa in la maqlayo waan iska yar cod yarahay ama cod gaabanahay marka raali hala iga ahaado buuggu sida uu inoo sheegay aadan oo buug aad u cajiib ah waana buug ka waramaya waa financial education weyaan ama aqoon dakhli ama arrimahan lacagaha iyo si loo maamulo taasina leeyihin iskuulladaba laguma barto inta badan wuxuu ka waramayaa waa inan yar oo laba aabba leh mid ka mid aabbayaashu waa sabool midka kalena aabbihii waxa weeyaan hodan labada aabba markaas sidii uu la noolaa wixii uu ka kala faa'iiday arrimahaasuu buugga ku bandhigayaa marka I think aabbaha runtii dhalay waa sabool oo kale ka kalena waa aabba kale oo kursaday oo kale mise aduu aada arkaa uma sii ogi mala aadan baa og ama khadar baa og marka khadar baa kulliyaad u sii sharsharixi kara oo xusuustiisu iyo fiican tahay buugga ingiliishkana mar horaan akhriyay soomaaligana dhowaan baan helay saddex arrimood ayaa ugu mudan sida uu ka sheekaynayo saddexda arrimood waxa weyn labadiisaba si u qaabeeyeen qodobka koowaad waa ka qodobka labaad waxa weeyaan uma baahna qofna si uu hodan u noqdo inuu high income helo dakhli badan inuu helo qodobka saddexaadna waxa weeyaan dadka hantida lihi lacagta u shaqeysa iyagu lacagta uma shaqeeyaan macnaha lacagta ay u helaan uma shaqeeyaan
هو شقيان سيل عقده هو شقي سيجا ساسو كيدا شن أركتيوت با أنا مصطفى هانكسو روبيي خضروك بدين كرات تكلمي كسي بدين كرات قدر في كوباد وحويان دادك السبولك يا دادك طبقات اللي حيش قاليه وحي أشقيستان سيل عقو هلا لكن دادك هودان كيه وحي أشقيان سيل عقو تيوغا وشقيس وقدر في كوباد قدر في كلابات أهمية ما أها إن هذا العكس ما يصير أهمية وحوية العكس هذا الشيء إنتين لقوا تسيها يسنجرتا قدر كلام قدر استحاد الشيء جي أبوكو دتك هنتي دله هما دتك هدن كاهي وحي مالك الشدان هنتي كلاو شقينيس سيدا ميد مكورانا أما غريو أما دولال أما بيرش قيني أما هذه لا يدك شركة درش قيني أي وحصو صار يا سيمونس يا سيير ليا سنة لا يو بيلبو وحصو صار هل كدت كسبول كايدت كطبقة ده حي أيق مال كشدان لا يبليت خذروا كلا وح كل شيء جاي تلصار مها خذروا مها لا يبليت يقو كلا عليس أدو تحت حاش من بابور xeelaha adiga culays kugu haya shidaalka araba birka jabayso xeelaha simaal gashadaan iyaguna iyagoo moodaya hanti inay haystaan liability go wax markaad iibsato qiimihiisa hoos ka maraya asadkuna wax markaad hesho qiimihiisa kor ka maraya oo si qiimo kordhay jageemka aad iibsato jageedaasi sanad ka dib intii la yeynay ku kor dhalayaa laakiin baabuur aad iibsato markaad iibsato waxba ka goayaa marka liability waxa la yiraahdaa waxa ay wax ka goayaan markaad iibsato مرة قدر في قوتهم بيعيشان تقدرين سوريين وحويان إنسان كهانتيد وجوين أيها هايستان وعقل جود السود سقوق أما هانتيد وجويني لعقت عدان كذا تمام بوجا لحدي سنو كحصي أو استعمالي the single most powerful asset we all have is to our mind وحوجو أود بدن هانتيا إنه هايستان وعقلين بوك الصومالي نسا شو قريا وحسد شراء ستيدوين بلشده ولا هاد لي يبلشدين يرى دحي مانيس بلشده ولا هاد لي او كالدونين كمريكن بوها دار كمريكن كو كالش قوانين تيسا شروع ديسا سياسة ديسا بنكية ديسا وحاصل انو حرو مرس نيجا حلقة يا با إني واحد صرنا نجيب لعسينه أما هو التهيبة سادر هذا القف كنا نعويمات شرعي ميت بنكي ميت إن أنا واحد صرنا نهلين بالحلقة يا با سوينا حاجة هلي كرا الحلقة يا با قف كتشوجا مركز حقائق بولشين وكل إحنا الله هي حقائق بولشين هالك سكليرتوا هدي مركز قفين تبوقا نخري ويسكت يينو كل رقمه واحد صرنا قلع قبضها سنة كهري ما دام شرعي قام السياسة دام البنك أماري ما صرنا marka arimaas hadii niyad jab qofka ku keenaan oo kane waa inuu xusuustaa inaanu mushkiladda isagu ahayn in mushkiladu tahay xaqiiqada bulshadeen ku dhaxnoon la iyo xaqiiqada bulshadu ka hadlay waana la xarin kara wixii inaanu dib waa laga dhigi kara si horumar sababta marka waxaan ku dari lahaa dhowr qodob oo kale oo buuga aan keer dhex fahmi karto waxa kala duwan buu ina leeyahay inaad ahaato sabool yeen aad ahaato qof faramadan oo wax kala duwan faramadnaantu wax ku meel gaar ah u leey laakiin saboolnimadu waa wax qalbiga ku jira buu kale waa fikr maskaxda aqliga qofki ku jirta saboolnimadu qofka saboolki waa qofka aqligiisu aanu garanahay salaacta loo sameeyo hadii la helo salaa loo isticmaalo halka lagu maal gashado imika qofka gudaha saboolka uu ahay wuxuu ku leeyahay lacag boo helay lacagti wuxuu gashanaya حيالها liability أما ديفتا أما تحت حاشكا أما مركو يفسدو قيمة بيلي يجب يقودي بها هالك قفكا هودان كاهي ويهي قفكا مركو لعاكتي هلا او استعمالي وحيالا إستاقا لعاكا لو سوصاري وحو عادو استعمالي لعاكتوا واحدة كورد حيو مربقو فهيو
لكن اهميته ugu weyn waa aqoonta lacagta sa loogu shaqeeyo waa aqoon caadi ah oo abiisi hodanka ka bartay abiisi saboolkaana wuxuu ka bartay inuu noqdo aabo shaqala oo lacagta soo gashana ay noqoto lacag dakhligi soo galay kaga baxaan kharashaadka wixii uu baahnaayo kali insaanka mushkiladu ugu weyn haysta wuxuu ku sheegay caadifad ama dareen caadifadeed oo laba cabsii iyo bakhaylnimo cabsii uu qofku ka baqdo inuu waxyaalaha qaar maal gashado cabsii uu qofku ka baqdo inuu khasaaro cabsii uu qofku ka baqdo in hadii waxa wadanka lagu hayo ee ganacsi wax ka duwan oo kala aad sameeyso ay waxa si shaqeyn waayaan cabsidu waa mushkiladda ugu weyn ee qofka hor istaagta bi taagan yahay bakhaylnimada lacagta intaad soo qaado meel uu dhigto ka shaqeysiin weydo iminka lacag baad samaysay bishii waxa ku soo galay $1,000 oo kale tusaale ahaan bank aad iska dhigtaa ma maal gashatid banku lacag kuma siiyo markuu ku shaqeysto sida arrimaha wadankeena ka jira oo kale sidaa daraaddeed lacagtaas waxba ku kordhimayaan maalin mushkiladda ku timid baad isticmaali kartaa sidaa daraaddeed taas waa bakhaylnimo buu leeyahay cabsiduna waa wixii haya oo halkaad gelisaba garan weydo tusaale ahaan oo kale imika bookshop aad tirma furo maktabad bugaagta iibisa waad ka baqatay inaad ku khasaarto waa cabsi labada qodobba ayay insaanku weligood adooma u ahaayeen buu kuleeyay labadaasoo dareen caadifadeeda wuxuu rumaysan yahay in shaqo la ysku haleeyaa oo aad aaminsanaato isku haleynta shaqadu inay damaanad qaadi karto financial security ama inaad bishii waxaad u baahan tahay oo dhanaad heli karto inay tahay been uu qofku iskugu sheekeynay tusaale shaqada waa la waayi karaa waad xanuunsan kartaa mashaakilkaas ay iman kara uu taagan yahay manaa wuu kugu dhiiri gelinayaa shaqo qura inaan la iskuba halaynba caqli badnaanta waxay soo saartaa ugu kuleeya problemska kugu hareereysan inaad xaliso then aad lacag samayso lacagtaana markaad soo saarto aad u sii adeegsata haddana inay lacag kala sii samayso inay meel iska yaalinba waa inaad kala barataa ugu kuleeya waxa u dhexeeya waxa la soo iibsado ee qaybina ay lacag kuu samayn doonto qaybina aanay kuu samaynayn ee adiga lacag kaa goosanayso waa inaad kala garato un qiimaha jagadu leedahay iyo qiimaha gaadhigu leeyahay waa intaas un jagadu lacag bay kuu samayn doontaa markaad hadhow iibsato ama aad sii iibiso laakiin gaadhigu markaad iibsato lacagta kaa luminaya isla markaad iibsato shidaal u baahanaya waxba kaa go-ayba halkaa kama dhaqaajinaysa dad fara badani wuxuu kuleeyay ma fahamsana sababta ay ugu jiraan halgan inay helaan dakhli bilaa sababta ma fahamsanaba sida ay lacagta u shaqeyso haddii uu fahmi lahaa sida lacagta u shaqeyso buu kuleeyahay muu ahaadeen shaqaale bilo qaato oo kale wuxuu aada waxaad moodaa buugga u buunbuuninayaa inuu ka soo horjeeda in shaqaale la ahaado iyo inay hodannimaduba tahay inaad fahantay in aanada shaqo u baahnay inaad ka shaqeyso inaad shaqo abuurto aad u baahan tahay aduu shaqo abuur buu taagan yahay cidaha kuu shaqeyso hantidaadu ha shaqeyso waxa shaqadaasi soo saarta shaqo kale ku sii abuur waxba yaanay meelna kaa yaalin every single minute aad lacag hesho lacagtaas ka fikirsay u shaqeyn lahayd lacag kale wuxuu rumaysan yahay in mushkiladaha qofeed ay mararka qaar badnaanta lacag bangi kuu taala xalin karayn si kastoo qofku u yahay qof educated-a oo waxbartay oo khabiira oo arrimo badan ku guuleystay qaabka ay lacagtu u shaqeysa arrimahaas oo dhan way ka baxsan tahay buu yidhi taasoo aaminsan yahay wuxuu rumaysay qof waxbartay oo khabiira inuu qof suuqa in badan dhex joogay uga aqoon badan in lacagtu u shaqeyso sidaa daraaddeed education-kan iyo waxaaniba inaana waxyaalahaas lacagta iyo khuseyin buu ka sheekeynayaa oo khibrad iyo arrimo kale suuqa iyo lacagtu u shaqeysa la barto arrimahaasu taagan yahay in aabihiis hodanka uu ka bartay marka calaaya xaal mustafa ahaan xaqiiqadeena bulshada haddaan kusoo dhaadhaco tusaalayaal bayna soo qaadan karna qofka soomaaliga ah ee hantiilaha ah maalinka uu dhinta ayay hantidiisu baaba'daa dhaxal bay gashaa saas ku baaba'daa sababta waxa weeyaan intuu odagani ka sheekeynayo waa aabihiis hodanka ah wuxuu ka bartay si lacagta u shaqeyso aabaha saboolka intaa kamuu baran qofka hantida leh aan ubadkiisa bari karahayn saay lacagtu u shaqeyso qofkaasi waa sabool sababtaas hantidan way baaba'aysa in the end of the day dhammaan ganacsatadii soomaalida dhimatay haddaad soo tiriso
miday hantidiisa shaqaysaa uu yar yahay ama ma jiraba barashada hantidu waa qaab gaar ah oo laga barto cida ku shaqaysa khibradan waana wax la bari karo qof kale cid la barana waxa ugu mudan caruurtaado kale saas u taageen marka kulay kulay rajeynayna waxaan ka faanteen waxaan la lahaa aad baan idin raali gelinaya waqtiga dambeeya wadeed intaas aan ku soo koobay anigu aad buu maasay mustafa sharmarke garfaynta kooban ee u dhinaciisa inooga sameeyay buuga aabe hodan ah ee aabe saboola waxaan imikana aan ku soo dhaweynayaa khadar maxamed oo isaguna garfaynta dhinaciisa inoo sameyn doona dirabeedmo بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امر الدين والدين صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى اله وصحبه اجمعين ان سيدو ادن كبلاوي رنتي ان هردعه بوغني وابوغت دونيده او يبسغ بدن لا 1979 كي مركي او مركي ورسله داوعي من دوغو رنتي فرينتو حنبارسي اي نما دوغودو انكستو todobaad iyo sagaashankii durbaan muddo dheer ka soo wareegtay laakiin farriinta waxaan baarsan yahay ma duugowdo waana buugtaan isleeyahay qof walba oo akhriyay uu saameeyay ay maxaan dhahay ama saameen xooga ayuu ku yeeshay koobigan yare haash casaan sito todoba sano ka hor baan akhriyay aan welin waa ay reference muhiim ah runtii oo maxaan dhahay aan ma dhigo marar badan oo ku noqdaa aan intaanan u guda gelin mowduuca waxaan doonayaa inaan idinku gacanta taageey su'aal degdeg ah yar weydiiyo filinka la yiraahdo the founder imisa qof baa daawada halkan fadhiya the founder filinka ka sheekeynaya sidii shirkadda McDonald's loo aasaasay idna hal qof weey wadduuca filinka waxaanu imanayaa aakhirka dhamaadka ayaanu imanayaa inshaalla waxa u baahan inaanu isla fahanno muxuu ka hadlayaa buugan ama muxuu ku saabsan yahay buugani wuxuu ku saabsan yahay si kooban sida lacag loo sameeyo ay hantida loo noqdo waa qodob laba wuxuu ku saabsan yahay wuxuu naqdiyayaa nolosha ay boqolkiiba 90 iyo wax ka badan dadku salaahan reer galbeedku mareekan buu context ku ka hadlay isagu qaabka uu nool yihiin isna aad buu naqdiyaa oo wuxuu leeyahay nolosha gabigeedaba jid qaldan ayaynu salaahan hayna waa dad u fiirsato imika innagana waa sidaas uu nahay laakiin inaga fursado badan baan jirine marka aad eegto Mareykan oo kale tusaalahaan ama dunida reer galbeedka qofka waxa la yiraahdaa waalidkiisu waxa isku dayanay fursad waxbarasho fiican siiyaan waxa la yiraahdaa intaad iskuulka dhiganaysay intaad jaamacadda dhiganaysay dadaal grade fiican keen dibaca fiican ku baaso shahaado ku qaado hadhowna shaqo fiican hel dadna waxa shaqada fiican ee shahaadaasi ku damaanad qaar ayaa nolol wanaagsan laakiin xaqiiqadu sidaa aad buu uga fogtahay runta marka laga hadlo waayo Mareykanka qaabka ay noloshu u taalo tusaale ahaan dadka hantigoosiga ama boqolkiiba inta bulshada yar ee nolosha Mareykan gacanta ku haysa ama qaabaysa qaabka ay u dhigeen ma anfacayso qofka sidaa tusaale ahaan u nool marka su'aalaha ugu muhiimsan ee uu ka jawaabo ama uu naqdiyo waxa kamid ah inuu qofku dadaalo waxbarashada ku fiican yahay oo grade fiican helo jaamacad fiican ka baxo ma damaanad qaadaysaa inuu lacag fiican shaqeysto ma damaanad qaadaysaa inuu hanti fiican sameysto ma damaanad qaadaysaa inuu nolol fiican ku noolaado waa maya qoraagan wuxuu leeyahay buu kale oo la yiraahdo maxay ardayda eeda ahi ugu shaqeeyaan ardayda sida oo mowduucan uu isna la mid ah waana xaqiiqo runtii haddii aad u fiirsato dadka ugu badan ee shirkadaha ugu waaweyn ee dunida ka jira khaasatan Mareykan dadka aasaasay waa wada drop out qof kaliyo jaamacad ka baxay kuma jiro shaqo dadaalkan iyo gradeskan la qaadanayo waxa lagu shaqo tagaanima waxba baran halkeenna waa sidaa yaa hantida haysta hantida yaa haysta dadka loo shaqo tagaa waayo qofka inuu dadaalna jaacada uga soo baxayna inuu rabeeyna baruur shaqeyna waa iyo waa qof aan weligii jaacad tagin weeyaan salaahan yaanu wuxuu leeyahay nolosha shortcut baa baanta uma baahna in uu qofku jidkan dheer intuu maro uu hadhow lacagta adoon u noqdo oo lacagta u shaqeeyo mushkiladu ka hadlayo waan sharxi doonaa lacagtu dadka tijaarta waa u shaqeysa laakiin dadka saboolka ah sabool marka leeyahay moodin in laga hadlayo dadan waxba haysan Mareykanka wuxuu ka hadlayaa dadkan la yiraahdo middle class ka oo ah dadka Mareykanka ugu badan
قف شهادة جامعة ذي القاتي دبي تنش غيره في عنها يستع دبي تنول سداسة مشارك سائر يحسكون عليهن صلاها عنها يستع إن قراءهم في كده ذي لو ما بعنا إن وقت اللي سكعلو ميو سنضرب ذن الشاعر لكتم أقول تجيبي جيد دبي في كده ذي واحد وقبعها أنت هاي سد العقد لو ما عملنا برتو وحلا يلاحظوا financial literacy أقول تل مالية ذي العقد لو ما عملوا إن أتبرتو أيضا أقول تجيبي جيد دبي وقبعها أقول بعدين ذي الدكرية يجتمع هذا أتصالحان وقتي محمد هذا يسكعلو ميسو financial literacy كنا واسد العقد وش قايسين أتبرتو كنا سمعلي كرقف كون ولا ما سمعين كرو أما شركة ما بلا بكرو isagoon aqoon u lahayn sida lacagtu u shaqeyso tusaale ahaan marka wuxuu leeyahay ma wanaagsan qofku inuu bilaabo isagoon aqoonta lacagta aqoono dhana wuxuu uga baahan yahay inta lacagta ka qusaysa ay uma baahna aqoon kale oo badan dad su'aalo badan baa halkaan ka imanaya oo in suudiin raacta hadaynu dhameynteen aqoonta iska deenayaa dhaqaatiir noo noqonaya yaa tusaale ahaan waxba macallimiin noo noqonaya waa dood kale oo tusaale ahaan jirta laakiin waxa aad dareemi kartaa oo mar walba yadna muhiim la suudiyo boqolkiiba ay misaa kamida bulshada ayaa taladan qaadanaya dadku markii hore uma sameysnayn riska qaataan oo ay maxaan dhahday taladiisan wada qaataan salaahan hadii taladiis la wada qaadan lahayo bulshadu ay noqon lahayd sidan uu isagu doonayo waxa laga yaabaa in nolosha ay adkaan lahayd oo adeegyo badan iyo aqoon badan iyo xirfad badan ay lumi lahayd aqoonta nolosha uu aadka uga digayo runtii aan context keenay ku badnayn wuxuu bixiyay wax nolol la yiraahdo rat race waxa weeyaan waa nolol yaani waa vicious cycle aan dhamaanayn oo wareega qofku ku jirayo tartanka ama baritanka jiirka ayaa lagu turjumi karaa waa maxay waa qofku in aabihii waalidkiisu ay u damaanad qaadaan waxbarasho fiican ku dhiri galiyaan inuu jaamacad fiican galo inuu grade fiican helo kadibna shaqo fiican maantu helo nolosha wuxuu ka bilaabayaa halka uu hooseeyaa nolol wax la wax hanti u haysta ma jiro qofku markuu jaamacad ka soo baxo ee uu nolol bilaabay marka muxuu sameynaya shaqada uu reeso helo deyir buu qaadanaya bangi buu gaari ka deysanaya bangigi markuu iska celiyo uu guursanaya wax laga yaabaa nolosha lacagtu ku sameysanaya waa deyn actually nolosha deyn reer galbeed sideena numa taalo qofku waa nolol individualist oo yaa noloshan oo shakhsigu uu kaliyii nool yahay oo noloshu kaliyii ku saleysan tahay wuxuu amaahanayaa guri yar oo dego amaahanaya mortgage inuu guri deyn ku qaato noloshiisa dhan wuxuu u shaqeynayaa struggle buu ku jiraa qofku xataa shaqada hadii uu si xun loogu tirid galayo bari kama tagi karo waayo bari hadduu ka tago gurigiisa buu waayaa gaadhigiisa buu waayaa bangi dhinac walba dacal kasta waa la haystaa taasina waa mushkilad kale marka qofku wuxuu adoon u noqonayaa u shaqeynayaa lacagta lafteeda u shaqeynayaa laakiin hadduu qofku wuxuu leeyahay aragtideedan iyo aniga uu jidkan aan sheegayo uu raaci lahaa oo ku biiri lahaa tusaale ahaan waa bensantiga hantida leh ummadda maxaan dhahday u taliya wuxuu ku biiri lahaa uu noqon lahaa qof ay lacagtu iyadu u shaqeyso ee muu noqdeen qof lacagta adoon u ah oo lacagtu maxaan dhahday lacag u shaqeeyo lacag la'aanteed aan noolaan karin tusaale ahaan raad riska qofku markuu ku jiro waxa la dhahaa saddex qol u shaqeeya kow shirkadaad u shaqeyso owneriskeeda horta u shaqeysa oo waa wixii Karl Marx ka hadliyey aragtidan ah dadka xoogsatada ah hantida iyaga sameeya laakiin yaa leh hantida yaa leh aakhirka waxa leh dadka ay u shaqeeyaan ayaa hantida qaata oo aan tacab badan ka gelin ama dadaal badan aan u yeeyay ka gelin laakiin cidda hantidan sameysay waa dadka shaqaalaha marka koow waxaad ka shaqeysaa marka qof shaqaala tahay qofka shirkadaad u shaqeysa leh ayaad horta shaqaale u tahay oo isagaad hantidiisa sameysaa isagaad hantidiisa kobcisaa isagaad ka jirtaa ka dhigtaa millionaire billionaire adiguna waxaad qaadataa wax yar oo saacada lagu dhuftay tusaale ahaan oo aan dhaafsiisnayn inta aan sheegay ayaad qaadataa marka koowaad qofka maxaan dhahday shaqsiga caadiga ee middle class-ki wuxuu u shaqeeyaa shirkadiisa cidda leh marka labaadna wuxuu u shaqeeyaa dawladda oo caalamka inaga way nagu yar tahay qofka aad baa loo cashuuraa shaqaalaha income tax baa laga qaadaa wax laga yaabaa in 10% 25% mushaharkiisi ay dawladdu qaadato shay kasta uu leeyahay hadhowdi baa loo cashuuraya property tax baa laga ka soo qaadaya guri yaraaye aanad awalba mulkiyadiisa weli yeelanay uu bangigu lacagta ka qaado bishii property tax baa laga qaadaya
ashuura kale oo badan ba jiray oo maxaan dhahday laga qaaday tusaalahan marka labaadna dawladda aad u shaqaysaa oo wax laga yaba mushaarkaaga 40% in dawladdu soo xadirto adigoo kaba qadin bisha markay saa u dhamaato tusaalahan taasina waxa weeyaan qodobka labaad marka saddexaadna waxa uu shaqeeyaan bangiyo oo wani ku sheegay qofkii mortgage yar buu qaatay oo guri yar baa oo deynsaday gaari yar buu deynsaday haduu doono wax yar oo kala bilaabay oo deyn buu ku qaatay waxa laga yaba laba saddex meelood bangigii uu lacag inu shubo ka sugayo tusaale ahaan bishu marka ay dhamaato marka mushkiladda ugu weyn ee dadkan haysta waxa weeyaan middle class-ka ama dadkan nan caadiga ah ee shaqaalaha waxa weeyaan inay raad raiska ku jiraan oo aanay xurba ahayn ee cycle-ka noocaasa ay ku jiraan oo dadaan iyaga ahayn ay u shaqeynayaan iyaguna aanay waxba u dhigmin oo qof meel shilin u dhigmaana aanu tusaale ahaan jirin marka isagu wuxuu ku talinayaa option cusub oo la yidhaaha fast track jid yaroo deg degay la qaado oo inta la iska daayo noloshan cycle-ka ah maxaan dhahdaayeen laga gudbo si taa looga gudbo wuxuu ka digayaa nidaamkan aynu raacnay qofka waxbarashada lagu qasbayo ee la leeyahay 12 sano dugsiya dhigo 4 sano jaacada dhigo master ku sii dar sii wad oo noloshiisiiba uu ku qaadanayo qofka waxbarasho iyo wax soo saar la'aan ayuu ka digayaa tusaale ahaan oo wuxuu leeyahay waxa ka fiican in dadka la baro sida lacagta loo maamulo aqoonta lacagta lagu maamulo ee lacagta lagu sameeyo in la baro kadibna ay noloshooda bilaabaan oo ay ku dhiiradaan nolosha riskiga ay u bareeraan oo riskiga ay qaataan ayuu tusaale ahaan ka sheekeynaya arrinta kale muhiimku ka hadlaya wax weye nidaamka waxbarashadu ay waxbarashadeennu ay u qaabaysan tahay markaad eegta dhammaanteed aqoontan lacagta loo baahan yahay dugsiyadeenna iyo jaamacadeenna laguma barto taa waa in la ogaado qofku aqoon kastuu bartay ka accounting bartay ugama aqoon badna sida lacag loo sameeyo qofka bartay waxaan shaqo ku lahayn accounting tusaale ahaan wuxuu ku doodayaa waayo haddaad buugga ciwaankiisa aan ku yar noqono rich dad iyo poor dad waayo poor dad waa aabihii waa nin PhD haysta oo aqoonyahana oo wasaaradda waxbarashada u shaqeeya oo maxaan dhahdaay middle class-kii la yaqaanay Mareykanka laakiin waa buur rich dad ku waayo waa ninka millionaire-ka ee saaxiibkii dhalay ee baray sida lacagta loo sameeyo iyagoo yaryar dooda ugu weyn uu qabay cajiibka waxa weeye aqoonta lacagta samaynteeda iyo maamulkeeda laguma barto jaamacad iyo iskuul guriga lagu barta marka hadduu waalidka buur parent yahay oo sidaada inta jaamacad ama iskuul yar ka baxeenay sidaada cid kale u shaqeeyaan iyo dowlad iyo bank u shaqeeyaan kuma barayaan sida lacag loo sameeyo kuma barayaan sida lacag loo maamulo kuma barayaan tusaale ahaan marka wuxuu leeyahay waalidka uu aada ugu dhiirigelinayaa hadday rabaan inay caruurtooda baraan sida lacag loo maamulo ama lacag loo sameeyo guriga lagu barta ee laguma baro jaamacad yaanay ka sugin inaanu ama innagay lafteenu yaanaa ka sugin inaanu jaamacadda ku baranno sida lacag loo sameeyo ama sida taajir ee maxaan dhahdaayeen loo noqdo tusaale ahaan qodobka kale muhiimka ee kaa ka hor ka soo horjeedana wax weeye sidaasi ka gadisan raad riiska iyo dadkan middle class-kan sheegaynay dadka tujaarta lacagtu iyaga u shaqaysa iyagay u shaqaysaa tusaale cajiibka uu soo qaaday tusaale waxaa ka mid a qofka shaqaalaha ee middle class-ka caadigii wuxuu wax cunaa markuu cid kastoo kale wax siiyo marka cashuurtii laga goosto dawladdu cashuurteedii ka goosato bankigu wixii uu deyn ku lahaa ka goosto biiliskii iyo kharashaadkii uu bixiyo kadib ayuu wixii yaraa u soo hadhay isagoo ka fikiraa maxaad see fikiraysaa maxaad cuntaa ka fikiraa laakiin tujaartu saa maaha tujaartu they eat first iyagu wixii soo hadha ay dawladda wax uga baadhbaadhaan taxkeega iyo maxaan dhahdaayeen bangiyada iyo wixii lamidka markaa taasina waxa weeyaan qodob kaloo aada u muhiima uu ka hadlayo in la barto sida lacagta loo maamulayo sidaad marka hore adigu lacagta naftaada aad wax uga tari lahayd intaanad addoon iyada u noqon iyo cidda leh ee bangiyada iyo shirkadaha cidda leh aanaad tusaale ahaan noqon arrin kaloo muhiima mustafana xusay waxa weeye lacagta in la sameeyo waxaa ka muhiimsan lacagta sida loo hayn lahayn la barto ayaa ka muhiimsan tusaalayaasha waad aragteen imika dadkan la yidhaha celebrities-ka Mareykanka ama fanaan ha noqdo musician ama ciyaartooy ha noqdo tusaale ahaan isagoo qof madowo Mareykanka dabaqada u hooseysa kaga jiro oo aan lacag haysan ayuu tusaale ahaan NBA player noqonayaa basketballka tusaale ahaan dabeetana waxaa laga yaabaa inuu 3 sano gudahood $500 million lacag ah ay soo gasho laakiin mushkiladooda waxay noqotay mansion buu iibsanayaa gawaarida kugu qaalisan buu iibsanayaa dharka kugu qaalisan yacni Mareykanka wax jira waxa la yidhaha celebrity oo ah fake life
marka runtii laga hadlo nool aan xaqiiqo ku saleysnayna bari waa broke qofki imi saxafad garanaysan oo mareekanka salaahan dad intee samada mareen lacag intaa soo gashay dabeytana hadhow baabaay tusaaleer waxaan soo qadanay iska da mareekanka salaahan ka soo qad ciyaartoodeen marka ka soo qaado nin ciyaartii hore kama runa jir jiray song loorin jiray intana ciyaarada daawata arsenal ciyaar jiray markii dambe arsenal la wareegay jabuuti buu ka ciyaaray he is broke ninka barcelona iyo arsenal ciyaar jiray mar ciyaartooda dunida ku qaalsanaha wax lacag uma haysta ma jirto mushkiladu waa maxay marka lacag way soo martay lacag badan baa soo martay laakiin mushkiladu waa maxay aqoonta sida lacagta loo hayo ayaa maqan tusaale ahaan arrinta kale mustafa sheegay dad tijaarteena marka dhinta lacagtu raaciso intaasaa ka maqan iyagana waxa ka maqan aqoonta lacagta lagu sameeyo lagu maamulo guriga lagu baraayo caruurtaada bar ha ka rajayn inay iskuulada dhigtaan gurigaaga ku bar hadhowna sida loo hayo lacagta bar oo uu sii wadi karo tusaale ahaan taasaa maqan oo maxaan dhahday meesha ka maqan nin ganacsada oo beri turkiya wax ka dhigan jiraan wareysanay ayaa igu waxaan doonayaa caruurteeda inuu midi beeshri noqdo inuu midi double master noqdo waxaa ku odhi yaa adig kula shaqeeya caruurtaada cidnayga lama shaqayso yaa bartay aqoon ganacsi midina muu baran marka lacagtan waxaad ku tala gashay hantidan aad ku tabacdeed samaysay inaanay berri kaa dambayn inaan kaaguna inuu injineer noqdo maxaan dhahdaayeen mushaahar yar u xaadiro maanta o dhanna tusaale ahaan guri la dhisay la taagnaado hantidii abiina halkan ay ku baabaado tusaale ahaan marka buugan dadku anfacaya agjoole dadkeena hantidala ka mid a iyo qoysaska hantida leh ayaa ka mid a oo dareensiinaya ama uu gelinaya maxaan dhahdaayeen inuu dareenkooga soo jeediyo u yidhaahdo baraarujiyo runtii oo ku baraarujiyo muhiimadda ay arrintani leedahay qodob kaloo muhiimi waxa weeye cajiibi dadka middle classka ayaan aqoon nolosha een aqoon sida lacag loo sameeyan aqoon sida lacag loo maamulo haddana aqooyaanka isku yaqaana oo qoraaga aabihii o bh dhahaystaa ka mid yahay waxay iibsadaan markay hanti yari soo gasho tusaale ahaan ama ay bangi deynka amaahanayaan waxay qaataan liability tusaale ahaan qofka guri buu deynsaday bangi buu tegay wuxuu leeyay guriyii maalgeli ama gaadhiyii maalgeli qoraagu wuxuu ku leeyay gaadhigani maaha asad qofku asad buu yaqaanaa hanti baan yeeshay hanti ma gurtaa baan yeesho guri baan bangi ka qaatay ayuu qofku aaminsan yahay laakiin xaqiiqada uu buugani ku taabsinay ugu tegaysa waxa weeye qofkani wuxuu liability bu iibsaday liability waa maxay liability turjumaagu wuxuu ku turjumay deyn okay waa deyn marka si loo eego laakiin deyn macno badan bay leedahay liability waa erey accountingka keliya lagu isticmaalo marka aqoon ahaan loo isticmaalayo laakiin erey ingiriisi caadi weyn ingiriiska caadiga marka lajima culays waxaas culays buu kugu yahay waxba kuguma soo kordhiya adigu wax kaa jaraa tusaale ahaan wanigan gurigan uu qaadanayaa raad reis buu gelinaya isaga mushaharkiisii 40% bankigaa leh 40 sannadood 30 sannadood buu soconayaa gurigaas inuu deyntiisa bixiyo tusaale ahaan qofkii addoon buu deendo u noqonayaa shaqaalihii shaqaalanimadii wuxuu addoon u noqonayaa lacagtiisii waxaan ujeedaa lacagtii buu addoon u noqonaya u shaqaynaya lacagti isaga weligii u shaqayn mayso tusaale ahaan marka in la kala garto waxaa ka muhiimsan buu ku leeyay wax yaroo adigu aad leedahay oon deyn ahayn inaad lacag yar intaad urursato aad maal gashato ama wax si degdega lacag kugu soo celinaya ayaa ka muhiimsan inaad deyn qaadato weligaa kugu soo soconayso arrinta kale muhiimka lagu kala garan karaa waxa weeye asadku lacag buu jeebkaaga soo geliya lacag jeebkaa kama saaro liabilitygan gurigan iminka 30 sanno lacagta jeebkaa ka saaraya ee mushaahar yaroo qaadato kasta intaasoo bersanta qaadanayeed ka warwarayso maaha asad asadku waa ka adiga bishii ku soo geliya lacag dakhligii ku soo geli jiray ka dheeraada ku soo geliya wey tusaale ahaan marka waxaa isku qaldeen dadkan aqoonyaanka ahi ee middle classkii asadkii liability ba isku qaldeen taana uu ka saxaya wuxuu leeyay warkidaaya oo arrinta dareema in muxuu ahaaya inaad asad maal gashataan haddii baad wax maal gashanaysaan asad maal gashada ayuu maxaan dhahday ku dhiirigelinayaa labadaasaanu kala duwayn qodob kaloo cajiibo buuggu ka hadlaya waxa weeye war weligaa shaqaale ahaan shaqaalanimadu waa addoonnimo lacag baad u shaqaynaysaa dowlad baad u shaqaynaysaa shirkad baad nin kalead u shaqaynaysaa ood jeebkiisa naaxinaysaa bangi baad u shaqaynaysaa weligaa shaqaale ahaanin mind your own business shaqo samayso inaad shaqo samaysatona wuxuu kugu dhiirigelinayaa laba arrimood baa jira haddii aad tusaale ahaan wuxuu ku leeyahay shirkad furato ood shirkadda ka shaqayso 12 hours 10 hours 8 hours still maad fahmin buu ku leeyahay secretka waayo weli waxaa tahay nin u shaqaynaya waxaa kale jira wax la dhahaa business iyo profession
بزنس كو أديك هكورش غيو يعني واحد وين قف كمركو بزنس فرتو إنه بزنس كبلاريو كده بنو بزنس كعد شغالة كوريتشيو نظام معمولو سمايو يسقونو حر نقضوا وحاول كلك شقيست بسالة مركز العقد يسقونو شقينس لكن هذه استيلة تكان كغيرة كنا حن بداي وحبي ما ده انتي كان باب استيت صعود حساب صدوا اسكسر روحه هذا هو حلقة شيء تمس صعود كنا قطت بسالة مركز كلاسات بزنس كيا بروفيشن ككلاسات هذه بروفيشن كاو ونقضوا محن لهذاين سيدي قفكي شقالها وقت كا قدون كا قاطو انك استود كان عسو باي مر كورينا تعب بدن جلسو وقت بدن هورتو سكر فاس برزويس لكن ادنو كلي هدو اناد كا كورتو كمدح بناناتو ايا يدو نقضب كلي او اادو مهيما ارنتي ان وان سو رورنيا قضب كو دمبي وحوي بوغ نو وحو ادو سو هورجيدا وح ددك ميدل كلاس كي ددك وخبرتي ايا دو ديري غليان او ها وح لا دايس سبيشاليزيشن انو قفكو وحير اقوير كو تخصصو او وحيرو غار برت دنتيس نقو waxa aqoontu nidaa jirta kale waxba kama taqaan accountant noqo aqoonta kale dunida jirta waxba kama taqaan arinta aad buu gudigaya intii aad 12 sano iskuula iyo 4 sano iyo sanada kale ka dambeeya aad hal shay specialization aad doonaad ku bariisayso aad baran lahayd waxa kama yimsin aad wax walba wax yar ka barato wax walba inaad wax yar ka barato kama yimsin inaad saddex xirfado taqaan kama yimsin إن تصدح أقانو ذا كل دون وح كتقانو، أو أكونت إنه وحير كتقانو، صالحان أي تين هذا وحير كتقانو، أقان كله ذا وحير كتقانو، أي كم يمسن، مركا أركتيدن أي تام عدو ديري قليان، إلا روقف كين أركتيدي سمال قارا الغصو كابول إذا هبلو حاسو سبيشاليز ركوي أي، أما هبلو وح كت خصص، أدب وجدية كيوساك قراو، أولي أرنتا سح ماها، أرنتا اسمه في عنا هل جدك تونا ذا، قفكو أقان كست وحير هكبرتو. وحنا نورش بيسوا financial literacy إن مالية يلا عقتها يس ورش قيس هذا العقو معمول كرتين هذا كسوق شو سد هذا هين كرتوا إن هذا حكت قانو مركب بوجن بوكو ريو كاش فلو لدا بشري نذا مسلمي بشري قراو أو تدك كبر رصد العقت لو معمول أكتر لوحة accounting كا accounting لو كبرت كام هذا هي أفرافر سنة ليح سنة لبرتوا يسوق حكوسه كوبية إن يرو practical وين هذا كلام فهنتوا أسد يلا ability معود حيا لاقي محيط هاي سدى ورشة قيساس سدى الله معمولا أيك سوكوبيا هذا دو بنتي نوات رادين كرتان قراغ وحياه بوا تقول يري قلنا حكم ده انفسم واحد وقف يعني ريال استيت هنتي مجورتا إن هذا مال قشطة أيه انفسم وقف يعني هذي مك جوري إن هذا بساتاد مال قشطة ين هذا جاري بساتاد مال قشطة اسمه برادك تصالحان حياه بوا قادو حكم ده جاريو مرك عادي على حسابنا يلا قيمنا يو marka aad macdaarkaad ka yibstay saawga soo dhaqaajiso 30% value gisu lumay haddii shan kun laga siiyay 4500 wax ka badan cid kama san karto albaabka macdaarka waa taagantaad ay ogow depreciation ka kamid ama ila laga yeego meel gelinta intuu waxan value gisu luminaya intay ku qaadanaysan qiimihiisu ka lumo ama qiimihiisu ka baabo salaaha waxa arintaasina waa arin aad u muhiim ah waxaan ku soo gabagabeynayaa waxaan u yareeyman doonaa qoraaga buuga iyo turjumaada laakiin qodob filling kiyan bilow geedin weydiye waxa jira fil la raad the founder oon runtii aad idinku dhiri gelinayna daawataan way filinkaas iyo buugani aad bay isugu xiran yihiin waxaad fahmi kartaa waxa la yiraahdo hal abuurka entrepreneurship inuu qofku aragti cusub oo ganacsi la yimaado ama uu aragti arko ama uu aragti soo kordhiyo ayaa muhiim ah way Soomaali laftada ahmad mooda in entrepreneurship ka aad u qalad faansan tahay oo inaga wada aragti horta hal abuur dadkeenu ma laha xagga ganacsiga marka laga eego salaahan laakiin buug baa jira ninkii baybal qoliyi sameeyay kamid oo qoro leeydaan 0 to 1 hal abuur wax leeydaa waxaan jirino 0 ya inaad wax jiray ka sameeyso 1 la timaado hal abuur leeydaa laakiin hal abuur lama yiraahdo inaad wax jiray ama yar modify gareeso ama aad imitate gareeso sidiisu soo qaadato isaga hal abuur lama yiraahdo waan ku yar dhaaraaday buuga waxa ku jira tusaale ninka aasaasay shirkadda McDonald's aya arday jaamacad Mareykanka khudbad u jeediyay dabeytana markii ay lecture-kii ay ka soo baxeen bay ku yiraahdeen adamu ninka nacsado macruuf oo lacag badan sameeyay ardaydu business class bay ahayn waxa ku yiraahdeen waqti yar ma haysaa inaan cafeteria noo raacdo oo sheekaysano haabu ku yiraahdeen mar su'aal buu diyay waxa ku yiri shirkadeeda McDonald's oo ma taqaanaan haa waxay ka ganacsataa McDonald's waxay ka ganacsataa fast food and burger soma
sidaas ma ardaydi uu su'aashu weydiinay ugu jawaabay laakiin waa qalad actually shirkada McDonald's leedahay kama ganacsato burger kan iyo waxaan aragtaan kama ganacsato waa real estate company anigu maalinta buugaan akhriyay 7 sano ka hor ma fahmin mowduuca illa aan daawaday feeling in the founder markaas aan fahmay wuxuu uga jeedo Kiyosaki uga jeedo shirkadu waxay ka ganacsato iyo inaanay ahayn maxaan dhahday burger aanay ahayn iyo fast food shirkada real estate ba ka ganacsata sida uga ganacsatay idinka idinka filinka daawatan filinka raadisan aad buu filinkaas muhiim yahay dabeytana markaas aad maxaan dhahday aad dareemi kartaan okay intaas aan buuga kaga baxaya qora turjumaaga buuga aad baan runtii ugu mahadnaqaya shaqo fiican buu qabtay buugana waa buug aad u muhiima inkastoo la sheegay in fiilkiisu aanu ahayn wax la xidhiidha buugga marka laga yaabaa in contagaska tusaale ahaan accountingka iyo financeka buuggan waa finance aqoon ahaan in uu ka yar gudbo maadaama qofkii contagaska si dhiibliya ula haysan oo fiil kale ka yimid waa possible laakiin qaab qoraalka markaad ereegto waxyaabo ereyo qaar aan isleeyahay kumay habooneyn oo isticmaalay baa jira imika tusaale ahaan ereyga corporation oo kale waa in qof kastoo business finance accounting economics barta uu garan karo ereyga qoraaga wuxuu ku turjumay iskaashato actually corporationku iskaashato maaha wax u dhowtoona maaha simple waa shirkad corporationku shirkadaha marka businesska la joogo dhowr level ah ma level ka mid a waana levelada ugu waaweyn shirkadaha tusaale ahaan dunida ugu waaweyn ay dad badan wada leeyihiin characteristics gaaray leeyihiin iskaashato cooperative oo kale noqon karta dad intay isku yimaadeen wax wada samaysto hawl wada qabsada oo dan wada danaysta ayaa ka mid a tusaale ahaan ereyada qaar sidau shanaarka runtii sheegay buuggani contagaskeena uu ka yar fog yahay oo waaniga nolosha middle classka dadka maraykankaa ayuu si fiican u sharxaya waxaa laga yaabaa inagana aanu middle class ma jirin tusaale ahaan aanu middle class ma jirin baa laga yaabaa contagaskuna yar mushkilad buu noqon karaa ereyada qaar qoraaga waxaa ku badan waxaan la dhahay hayfanka in laba erey dhaashir la ysku xidho marka soomaaliga aad bay u adag tahay inaad go'aansato waxaan ma hal ereyba oo sidiisa waan isku dhejiyaa ma hayfan baan u dhexaysay waan isku xidhaa mise waan kala dhigaa ereyas qaataa jira tusaale ahaan mise waan kala dhigaa marka waxaad moodaa qoraaga inuu aad erye aan macquul ahayn la israaciyo hayfanka la ysku xidho ayuu runtii iskugu xidhayaa iyadana waa qodob kale qodobada kale marka tusaale ahaan soomaaligu inta badan luqad fadhida maaha erey af soomaali imika haddaan kuu sheega waxa laga yaba in shan erey oo ingiriisiyo kala wada macno duwana ay kugu soo dhacaan marka markaad af soomaali wax ku qorayso inaad marka u horeysa ereyga aada uga jeedo aad bracket qows aada geliso isagoo af ingiriisi ku qoran waa arrin fiican laakiin ilaa xagga dambe inaad arrintaa wadaa sax maa qofka inaad bilowgun ugu joojiso ereygaas waxaasu macnaa ingiriisi ahaan lamid yahay tusaale ahaan laakiin wixii ka dambeeya inaad u dayso qofku inuu sii wato kale tusaale ahaan arrintaasaa ka mid a liability oo kale dayn buu isticmaalay runtii dayn baa loo isticmaalaa accountingka laakiin wax badan baa kugu soo dhacaya oo imika ingiriisiga liability iyo loan iyo debt credit mid mid lamidi ma jiro mid kasta contagas gaaru leeyay mid kasta contagas gaaru ku shaqeeya tusaale ahaan marka ereyada qaarna waa yar waa arrin yar trickiya inaad go'aansato runtii siday u kala fiican yihin laakiin iyaduna waa arrintaa waan idinku erereeyay raalli ahaada intaasaan kusoo gabagabeynaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh way aada buu umahadsan yahay ustaad khadar sida quruxda badan leh oo inoogu faahfaahiyey gorfeynta dhinaciisa in yar haddaan ku daro robert kiyosaki ereyga buur sabool inagu waxaynu naqaanaa qofka aan dee waxba hayn qofkaan qardhac hayn baanu naqaanaa laakiin isagu kiyosaki laba dabaqadood buu yaqaanaa sabool waa dabaqada workerska employeega shaqaalaha iyo dabaqada xirfadlayaasha sabool buu yaqaan afar dabaqadood buu dadka u qaybinayaa qolo shaqaala ah iyo qolo xirfad ku shaqaysta oo xirfadooda saacadaha ay shaqeeyaan lacag kaga bedesha iyo qolo business ownerisa oo qofkii intuu mashruuc yar la yimaado amba shirkad intuu la yimaado isagu uu shirkadiisii maamusho u dhex joogo deetana isagoo halkaa dakhli ka soo galo iyo qolada investorska ah ee iyagu shirkad shaqaynaysa maalgashada marka qolada ugu dambaysa waa qolada u bogay uu doonayo dadku inay saasoo kale noqdaan Kiyosaki labada dabaqadood hore dadkoona u badan yihiin oo shaqaale iyo dad si dheeliya xirfadooda ugu shaqaysta wuxuu yaqaanaa sabool inay dad saboola ay yihiin
aad baan ugu mahadcelinayaa Khadar Maxamed iyo Mustafa Sharmaarkaba ee waxaan barnaamijka nicinaa soo wareejinayaa wixii su'aalo aad haysaan ayaan doonayaa inaad idinku soo koobaya waqtiga seen uga faa'iideysano su'aashii waxa weydiinayaa Khadar Maxamed si fiican baad horta Khadar u sharaxday inkastoo wali buug aan u haleelin Axmed ahaan waxaan doonayaa buuggu kontekstkiisu Mareykan iyo dee halka qoraagu jooga bay inta badan khuseysaa laakiin waxaan doonayaa inagu inayno wixii faa'iidaa Soomaali ahaanayno kontekstkeena wixii khuseeyaan ku noqono marka Khadar waxaan leeyahay khibrad ahaan ta dhaqaalaha u leedahay iyo intii aad buugga akhriday maxaad qodob iyo laba iyo saddex noogu soo koobi kartaa siday isku khuseeyaan aynu kontekstkan aynu ugu soo rogi lahayn tusaale ahaan aynu labada isku soo dhadhawayn lahayn gudaheennan yacni soomaali ahaanta asalaamu calaykum waraxmatullah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu halkan waxaan ka salaamayaa Khadar iyo turjumaaga buugga doctor Jaamac horta faalan ka yar bixinayaa buuggan qiimaha badan laynagu turjumay luuqadeena waxyaabaha aniga xiisi geliya waxaa ka mid ah maadaama dabaqadan la leeyahay xoogsatada ama dadka shaqaysanaya lacagtooda sida ay u haysan lahaayeen qodobkaas waa qodobada runtii aad iyo aad ii xiisi geliyay oo waxaad moodaa in waxyaabo la jiriya oo aynan u baahnayn ama la yarayn karayo lacaguhu inta badan ay nagaga baxaan taasoo aad moodo bulsho ahaan inaynu u badannahay arrimahaas ayaan muxuu ahaayey aad iyo aad ii cajabiyey waana muhiim in bugaagta waxyaabaha laga faa'iideysto waxa ka mid ah waxyaabaha aqoonta ee ugu muhiimsan waxa ka mid ah sidii dhalinyarada loo tusi lahaa maxaan ku dhalaayey waxyaabo ka mid ah waxyaabo noloshooda ka anfacaya marka aad iyo aad baan u salaamayaa Jaamac iyo Khadarba aad iyo aad baad mahadsantihiin weli buugga maan akhriyo waa akhrin doonaa waana ka faa'iideysan doonaa aad baad mahadsantihiin bismi illahi raxmaan raxiim magacaygu waa Mawaari Cabdigaas waxaan xaqan ka salaamayaa turjumaaga buugga iyo qoraaga buugga aadna waad u mahadsantihiin sida quruxda badan leh iyo dhiirigelinta leh aad noogu soo jeediseen anigu su'aashaydu waxay tahay sidaad hore u soo sheegteenba inagu amba nolosheenu waxaynu amba aabbayaasheen amba waalidkeen waxay noogu dhiirigeliyaan kolba waxaynu aqoonsanayna waa community-ga aynu ku noolnahay marka inaynu waxbarano kadibna jaamacad galno noloshuna ay seerkal noqoto marka turjumaaga buugga wuxuu inta badan sheegayaa nolosha seerkarka sida aad uga gudbi lahayd hayarowey amba jidiro gaaban aad u miri lahayd marka sidee buu qof ugu dhiirran karaa isaga oo community ku dhex nool in adeerkii walaalkii adeerkii saaxiibadii ay gabigoogaba ay waxbarasho dhigtaan wax ku dhiiranayaan jaamacad doonayaan PhD doonayaan ay doonayaan inay seerka maraan isaguna uu go'aan qaato inuu jidkeenre gaaban uu qaado sidee buu ugu dhiiran karaa amba sidee buu go'aan ugu qaadan karaa inuu jidkeega su'aasha koobaad yacni waxaan sheegay in buugani uu ku salaysan yahay nolosha reer galbeedka nidaamka kapitaliska oo aad moodo in nidaamkan aan saad u fahanto runtii waxaad noqonaysaa inaad si yar fahanto sida ay qolyahan nidaamka kapitalism antikoosigu siduu u qaabaysay u samaysan yahay tusaale ahaan iyaga laftooda si kala xagjirsan waddan kasta waa gooni Mareykanku wuxuu ka mid yahay waddamada dhinaca antikoosiga biyuurka ee baraxla ugu fog buu ku jiraa yacni xagga ugu xiga tusaale ahaan aragtiyaha hirdamaya waa aragtida liberaalku tusaale ahaan waxay aad uga oleysaa suuq xora iyo in doorka dawladdu ay suuqa ku leedahay la yareeyo tusaale ahaan ka qoliyo waxaa jira aad laba yaabayso doorka dawladdu nolosha ay ku leedahay siday u yareeyeen tusaale ahaan imika marka neoliberaliska qoliyahan la dhaa laga hadlayo waxaa jira dhaqaalaha qoliyaha la dhaa Chicago School jaamacadda Chicago University oo ah qoliyaha yacni aragti xag jira oo hantigoosiya qoliyahaas waxay ku leeyihiin dawladdu dhaqaalaha iyo suuqa waxay ku leedahay door aad u yar oo ugu yaraan inay nidaamka iyo kala dambeynta sugto waxoogaa sharci lagu kala socdanaya keento xataa uma ogola regulation inay dawladdu maamusho hay-adaha maaliyadeed ama hay-adaha jira tusaale ahaan
نظام كانوا واحد كذا شيء مر كان نورشان إنديفيدواليس كا قفل بون نورشي سكر كانولي النجس كتير سنانتا أي واقع عاد قفل لكن واحد كلو بدنا إنه شركنا إنه أي رم تيجرا بوجني كستو سان شيء كان نورشان مريكا كوكس ليسين يهيو طبقات دار دحيه نظام كارك البيت كطبقات عليه هذا نورشان ناد بول حيد أرنت وايو النجو دمانته وده حوكستين له and دمانته ناقونتا way no baahi qabnaa in la cagsada loo sameeyo si loo maamulo labada barano markaas waaqaca tusaaleyaasha inoo ka qaadano waxa kamida horta waliga shaqaalaha ahaana shaqo sameeyso waa talada hore si buu ku sinay dad ka faa'iideysi buu wax weey waliga shaqaalaha ahaan ee shaqo sameeyso waxay doon intay doontaa leeg hada shaqadu shaqadu inaad business kaara adigu leedahay xurriyad bay leedahay xurriyad shakhsiyeed leedahay marka ugu yar salaahan marka ku taas oo tusaale fiican ka qaadan karno salaa labadan ka qaadan karno waxa weyn in muhiimad siino inaan aqoonta lacagta iyo maamulkeeda barano oo tijaarteena u baahan dadkeena lacagta haysan baa u baahan calaalay lacag ku soo gasho ma haynaad wax lag shariya oo loo baahnaa in ku baabiso waxaad u baahantay inaad siday ugu wanaagsan aad deew maamushood siday u maxaad mudnaad u kala mudanta leedahay aad siiso aan marka su'aasha intaas ka baxay labada talo ayaa runtii ugu muhiimsan ee buugaanu ka qaadan karnaa waaqiciinana uu xuseeya aqoonta lacagta si loo maamulo sida loo hayana baro business kaarana samee inta aad doonto shaqo laakiin business kaar samee su'aasha labaad waa runtaa inagu wali aqoonta baahi baan u qabnaa dhammaanteedna kama tegi karno oo ma aha qof kasta in la yiraahdo su'aal ahaan family-ga shanta ah shantiinuba waxba ha dhiganina ee business gala oo lacag sameeya way yar adag tahay taas aqoontina still waynu u baahanahay oo aqoon badan bay naga maqan oo takhasusaad badan bay naga maqan aqoonta asaasigeed bay naga maqan marka aqoonta waynu dhiiri gelino dhinaceena tusaale ahaan contextkeena laakiin waaqiciinna mushkiladaha jira waxaa ka mid a kow capital raasimaal ganacsi ma bilaabma raasimaal la-aan dunida reer galbeedku waxay haysataa fursado ah inay access u haystaan oy heli karaan raasimaal waa laga yaabaa imika inteenan inaynu fikradeenaga wada dhex guuxayaan laakiin xataa nidaamyadeenna maaliyadeed iyo bangiyadeenna jira uma diyaarsana inay fikradaheenna siiyaan maalgelin hal abuur lagu sameeyo ganacsi lagu sameeyo qofku fursadiisa uu kaga midhadhaliyo marka mushkiladu weyn oo nagana haysta waa raasamaal qoysna ka heli maysid bangina ma jiro cid kaloo kugacan qabanaysaana ma jirto waa caqabadaha ugu waaweyn ee nagana haysta ee fikrado iyo aragtiyo aynu ugu wada dhex dhintaan oo si aynu yacni uga shaqaysiino inaanay jirin tusaale ahaan arrinta labaadna soomaalida waxaad moodaa inay dhiirashada ku dhaca iyo halista in loo badheeraa inay aad inagu yartahay ayaad moodaa oo imika saaad sheegaysa waxaad ka fikiraysaa faamiligii kale waxbarashadoodii gacan qabashadii faamiligu wax badan oo kaloo qof ka fikiraya laakiin ku dhac baa loo baahan yahay iyo riski in loo badheero halista in la qaato dhaqankaana inay soomaalidu yeelato runtii aad bay ugu baahan tahay waana waxyaabaha xayndaabka lagaga gudbi karo sababta ilaa hadda imika inaga hal abuurka cusubaanu inoogu yaryahay ee wax shaqeeyo loo kala koobiyeynayo tusaale ahaan waa in laga baqayo ku dhaca ama halista laga baqayo halistana waxyaaba looga baqayo waxaa ka mid a dee raasamaal yar hadduu mar si adag kugu soo galaba mar labaad ma heli sidaad u ka khasaaro tusaale ahaan waa sababaha dadku riskiga uga baqayaan raasamaal la-aanta ka mid a cid berri ama ah labaad ku siinaysa ama berri meel yar wax kaa soo gelayaan oo kale dee ma jirto runtii marka taasa iyaduna ka mid a waxyaabaha xayndaab lagaga bixi karo mustafaan ku wareejinaya anuu hal daqiiqaan ku daraya odayga buugga qoray ingiliishka wuxuu qabaa dadku laba caadifadood oo dareen caadifadeeda ayaa u diida inay shaqaalanimada ka baxaan oo ay waxmaal gashadaan waa cabsi iyo bakhaylnimo arrinta su-aashaas waxaa la xidhiidhaa sidaa uu khadar sheegay waa cabsi wuxuu yihi odaygani rumaysanya uma baahnid inaad barato jaamacad iyo meel dheer iyo waxaad u baahan tahay inaad barato xisaabaadka suuqu siduu u shaqeeyo maalgashiga iyo saddexdaas shuruucdooda inaad wax ka akhrido daasoo dhan isagu intaasuu qabaa sidoo kale wuxuu rabaa saddex khibradood oo muhiima un baa lagu maamulaa buu yidhi waa maamulka dadka maamulka systemka siduu u shaqeynayo iyo maamulka lacagta saddexdaas xirfadoodnood u baahan tahay buu yidhi intaa haddaas la heshay buu yidhi uma baahnid jaacad you can do laakiin cabsidaasa dadka ka hor istaagaysa sidaa hadday uu khadar sheegayeen inaguma haysano raasamaal ma haysano nidaamyo bangi
ما هي السنة نظام العقيدة هرمر سنة سيستم كدولتي كشقية حتى سوقيده إنه سيستم صح ماله سترادد ويعطيك تنريس كلقات حالة تلكين كشري ده حديثنا مركا كل فائدة بدهم ببقولي هاي شروع ده نقدر دمان السيستم كي نقدر عاون لها أنا واحد رشيني نيني هيا جان برنامج عصبي نمك هاي السنة دي فهمان انت وهي هاي أن أدبو ماسين خضر محمد إيو مصطفى شرماركا لبدو دباء سيقار أيو ماسينهين برمامج كاين تاس اي نكسو جبجبيننا ان شاء الله بو جايين يبسن دونا انت وحي كدنبيسه هبين وناكسن ولا لي دمانتين اد بيدكم ما سنتين صدق قيمه هلا صح حاضرتان السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.